رمضان aad dhashay maxaad isbeddel oo noloshaadii ku samaysay رمضان aad dhashay maxaa tilaabo horumar ah oo xagga cibaadada iyo xagga khayrka aad ka qaaday max رمضان aad dhashay maxaad soo kordhisay oo khayra mise noloshaadu waa sidii hore شعبان iyo رجب iyo جماد الآخر iyo جماد الأول sidii bilihii hore aad u noolaan jirtay miya noloshaadu tahay mise waxba iska bedelay رمضان su'aashu hadday tahay ha oo waxba jawaabtu hadday tahay ha oo waxba iska kay bedelay رمضان markuu dhashay quraan aanan akhrin jirin ayaan akhriyo waan siyaadiyay quraankii ictikaafkii masjidka aan ku nagaan jiray waan kordhiyay sadaqadii bilaha kale aan bixin jiray waan kordhiyay naxariistii aan naxariisan jiray addoommada iyo fuqarada aan u naxariisan jiray waxbaan ku kordhiyay celinta afkayga aan kontarooli jiray kontaroolkii waxbaan ku daray jawaabtu hadday taas soo baxdo waa astaan wanaagsan ogow bishaarayso bishaarayso waa astaan wanaagsan waxaadna ku joogtaa dhabbihii ama waddadii aad ku heli lahayd noloshaadu wax badan waxay isku bedeli lahayd oo sacaadatu dunyaa waalaakhira libaan addunyaa aakhiro ayaad helaysaa ku bishaarayso haddii jawaabtu tahay waxbaa noloshaydii aan ka bedelay liajli رمضان رمضان awgus laakiin haddii jawaabtu tahay wax aniga ma hayo isbeddela habeenkii intaan soo kici jiray 11 bilood intaan soo kici jiray inta saacaddii unbaan soo kaca رمضان intaan qur'aan ka hor ka akhrin jiray intii unbaan ka akhriyaa sadaqa waxaan bixin jiray intii unbaan sadaqa bixiyaa wax aan kordhiyay ma jiraan hadday jawaabtu tahay waxaad ogaataa inay tahay astaan xun iyo ifafaalo aad u fool xun inuu yahay oo albaabkii khasaarada inuu kugu furmay ogow yaanu nabigu uu habaaray qofkan ka faa'iidaysan qofkan ka faa'iidaysan رمضان heer wuxuu gaaray nabigu inuu habaaray sallallahu salaama wa baraka calayh xadiis waxaa jiray ibnu xibaan uu saxiixiisa ku warinayo oo nabiga sallallahu salaama wa baraka calayhi minbarkiisu saddex jaranjaro ayuu lahaa minbarku khudbada uu ku akhriyi jiray sacida darajata alulaa faqaala aamiin jaranjaradii koowaaduu korayu lugta uu saaray aaminu jaranjaradii labaaduu lugta saaray aamin jaranjaradii saddexaaduu lugta saaray aamin saxaabadu way weydiiyeen oo maxaad ula jeedaa yidhaheen aaminta nabiga sallallahu salaama wa baraka calayhi wuxuu yidhi markaan jaranjarada koowaad lugta saaray jibriila ii yimid wuxuuna igu yidhi man adraka رمضان falam yukfar lah abcadahu اllah qofkii رمضان gaara oo aan loogu dembi dhaafin رمضان dadaal uu bixiyey awgeed aan dembi dhaaf ka helin ilaahay ha fogeeyo cadaabkiisa ilaahay ha ku fogeeyo markaasaan aniguna aamin iri yiri nabigu sallallahu salaam wabaraka calayh marka waa khasaaro khasaara aysan ka dambaynin in wax tilaaba aadan qaadin oo رمضان waxba aadan noloshaadii ka bedelin xagga cibaadada iyo xagga khayrka aadan waxba ka bedelin waa khasaaro